gafkii uu dhagdheer u gafay annagoo halkan fadhina oo odayaalkii beesha cayr ah ayaan ka raali gelinaynaa culummada ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dabad iyo daaqalba warka dhagdheer oo ku gafay aan ka raali gelinaynaa gafkaas oo ah wuxuu yiri culummo waxaa lagu yaqaanuu yiri arigay riyeey habraha ka qalata ee xukunna laguma ogay difaacna laguma ogay horta markeeda hore ama asaga ha ahaato ama cid kale ha ahaato waxa fikirka qaldan qaba oo asaga ku fikir ah meel kasta ha joogeene waxa la su'aalayaa oo su'aashaasu ay dhex taala 40 sano qofkii ka weyn oo 30 sano dawladdu burburtay oo diintii la bililaqaystay oo aqligii la bililaqaystay oo sharaftii la bililaqaystay oo wadankii la bililaqaystay 30 sano qofka ka weyn ee 40 sano jira iyo wixii ka sii weyn oo Soomaali ah oo aan afkiisa xaaraanta ayan ka tirin ehlu sunna wal jamaa oo ay diinta Ilaahay barin oo ayan meeqaan ka gaarsiin horta marka hore dhagdheer iyo wixii ku fikiraan laga raba xukunka Ilaahay culummo ugu talagalay bidci iyo midan salaad tukan iyo mid kirishta wata Ilaahay ugu talagalay iyo gaal midna Ilaahay ugu talagalay culummadii Ilaahay u dhiibayadna waxa leedahay arigay qalan jireen war adugu deegaankan galmudug Ilaahay wuxuu ku manaystay difaac culummada Ilaahay wuxuu ku manaystay taageerayaalkiisa ka dambeeya oo culummadooda iyo hogaankooda iyo risaaladooda xambaarsan oo isku waafaqsan oo isku taageersan Ilaahay ugu talagal waa lagu barwaaqoobi waa lagu soo dhaweeyay xamar waa lagu ogyahay waxaad ku hooyo jirta god hoostiisa ku hooyo jirta 8 bilood aad halkan joogtaa habeenkiina waa seexataa nabadaas ku seexataa subaxiina nabadaas ku soo toostaa waa raggii kugu soo dhaweeyay culummadu waa raggii kugu xoolo qalay waa raggii kugu mashxaraday waa raggii gurga kugu goglay waa raggii wanaagaas iyo sharaftaas kugu gaarsiiyay inaad maanta galmudug ka xisaabtanto war galmudug waxaad keensatay waxaana la yiri nin ragaya ugu liitaalay xoog iyo xoolo salay ninka ku faana rag ugu liitaalay warsaaka xoog iyo xoolaha aad ehlu sunno iyo galmudug aad ugu faanayso oo aad leedahay 12 saacadood iyo arigay qalan jireen yaa aad ugu faanaysa xagee ka keentay xagee ka keentay hubka iyo ciidanka iyo waxa teknikada iyo waxa is saaran oo culummadu ay ku wareejiyay dawladda waxa laga bixiyo ariga aad sheegay laga bixiyo waxa laga bixiyo gabdhaha dahabkoodii baa laga bixiyo waxa weeye marka aqoon la waa tahay qofka hadduu aqoon lahayna inaan kuu jawaabno horta inaan kuu jawaabno munaasibkaaba ma ahanba inaan adiga kuu jawaabno laakiin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan wax gaarsiino waxna u sheegno laakiin qof jawaabtaas mudan ma ihidba adigu waxa soo haray ninka la yiraahdo faracad adigu ina uga saarta ana ina uga saara aniga aduguna waa isnaqaana si fiican isu naqaana sababta aad ku tiri waxa laga rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto sababta adoo uga sheeganaya aad galmudug 12 qabiil inta uga soo dhex baxday oo banaanka uga soo baxdo iska soo saartay adoo la rabay inaad ummadda Soomaaliyeed uga soo ahaato adoo la rabay inaad galmudug u ahaato adoo la rabay inaad u ahaato hadii alla ku roon yahay qabiilkaaga u ahaato inaad inta banaanka u soo baxdo aad galmudug kala qabiilaydo oo qabiil afkiisa ku hadasho adoo magac uga soo wata waxaan taas u daynayaa qabiilka ugaaska ka dhigay oo saaxiiga ku keenay oo ku soo hormariyay qabiilkaas aan u daynayaa intaas ka bacdi